ciidamo ka tirsan milatariga dalka Ethiopia ayaa la xaqiijiyey in saacadihii la soo dhaafay ay ka soo tallaabeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo u soo gudbay dhanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Boqolaal ka mid ah ciidamada Ethiopia oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa la xaqiijiyey inay fariisimo ka sameysteen duleedka degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. ciidamada ayaa la sheegay inay dhowaan qaadi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Doolow ayaa inoo xaqiijiyey imaatinka ciidamadan oo ah kuwa aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS horena loogu yaqaanay AMISOM. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa shabeelle u sheegay in ciidamadan ay garab siin doonaan kuwa xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa sheegay in toddobaadkii hore degmada Doolow ay yimaadeen laba sargaal oo ka tirsan milatariga dalka Ethiopia, kuwaas oo kulan duceedyo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo kuwa xoogga dalka. Labada dhinac ayaa isla meel dhigay sidii la iskaga kaashan lahaa dhinaca amniga la dagaalanka Al-Shabaab, iskaashiga xogaha amni ee la xiriira dagaalyahanada Al-Shabaab. Ethiopia ayaa dhowaan sheegtay inay la dagaalamayso koox ay sheegtay inay gacan saar la leeyihiin Al-Shabaab, kuwaas oo ka soo horjeeda nabadda, xasiloonida iyo amniga dalka Ethiopia. Sidoo kale, ciidamadan yimid qaybo ka mid ah gobolka Gedo kana socda dalka Ethiopia waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan magaalada Addis Ababa kulan is-afgarad ah ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Qoraal ka soo baxay labada mas-uul waxaa lagu sheegay in labada dowladood ay iska kaashanayaan xogaha amni ee la xiriira dagaalamayaasha Al-Shabaab, in la adkeeyo xad-dhuleedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Ethiopia, iyo in labada dowladood ay si wada jir ah ula dagaalamaan Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ah ciidamo Ethiopian ah ayaa ka soo tallaabay dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo qaybo ka mid a soo galay dhulka Soomaaliya. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.